بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنو هذه يا ذوب هذا قينا دد وينها هرجي خير هرجي ساء الرم رودجه إلا ساء كسوة حيال قدو تاعنا سود وين تيجا هي كقيب قال كبير والله حزب يكون ليه ترى ذا إنت على كوي من أعداد وقت كيساء هذه يا ذوب ما تنتظر الله خير وادي ما هذا قينا حزب أهم حكومة أهم يا مرشح أهم با هذه يا ذوب كم قينا يا ذوب هذا قينا وحكرون غير مرتجح حكومة هذا قينا هذا حزب يكون ليه ما هاي أنت دور شلا قري مر وربا هرجيس كمية أي عد كذا سيسين هو بدن ما ترى أنت أي كبد ما الكسوينا وين نساهين هرابال كهوك شيرو دلوق دلوق استن تدمبر الإنسان بعد كسوينا يا أدي أدم ما تسين جزاكم الله خير لبا وجيسيس مركو هراء وحيد تعزي ودرينا إلى يوم حريست حني بن عينان وجبت كبوري أو ما تعرف إنسان هو آسيو إلى هيدا بيجي سهر نافو إنسان يوم الحين مسلم كهوري يجي با إن جل الله إنما قد أمر حريستو كويس كيس هي قرك هو السمر يجي من الله كسيو طلب هذا كيس كلام نما مواطنين تعود كبيحون يسوي حمل ويسير يا قوم تأي تجيا وحلقة يا با إن قوم تهرع أنا يا هاي لو يدوم ده هاي وايا ترى ده بقى مركان قف وراه قط بحنا يبا كار كيسة أيه كم برد هاي نمر كذا هل كم تجايو نال يلا وحق لا وحق كم تسريا دت كواوي يدت كوايل كا أنت أنا كحينن ها إيجين هل كار كون كم ريا كم عضي ريا يا سيدي وقرنتي لو ريري قف يوسع صعني قف وراه وكار كا يدا بكيسة كيك وحق كم برد أنت أكدي ولا ليام نحيا الله تدري الله تنصر الكون أيه وحجرت كيس ومال الآن هذو عاقل يا هاي يا هذو علمي هاي يا هذو سياسي هاي يا ورم كيس أنا بوي سودان وحي بوان سدين إلى قرن ما ذو ذي كم تنحل كنا صون غلام ولا قبل أبو كوبي سجاش كي عاد غاندو الحرة نحية تونس أنا كهر واحد دوينا كيس ومال الآن لما رعدي بقولك وتضبيه سجاش قرن ما ذو سومال الآن إلى تاي مقدس هو أي تاي قرن ما حبنا عندما يروحين dad ka iyo wax galad kaas waxay door bidayeen ay arkayeen aragtidooda iyo himiladooda fog in mustaqbalka caruurtooda iyo ka caruurtooda dambe iyo ka caruurtooda dambe ay ku jirto inay qaranimadooda iyo taladooda iyagu maamushaan ee aanay ilaahay booye cid kale taladooda u dawa fariisan sidii dhacday 1906kii ilaa 1912kii waxaanu caalamka u sheegaynaa oo Afrika u sheegaynaa oo qaranka jaarka aan u sheegaynaa oo nimanka xamar jooga u sheegayna in aan Soomaali nimaan nabiin Soomaali ee aan ku dhaadno magaca Soomaaliyeed oo dukaa ka nahay hadaan nahay reer Soomaaliland Soomaalida inay Soomaaliland ilaa daraawishti ilaa halka kiyaasna intee ka dhaxlahayd ay ahayd Soomaaliland tii Soomaali xurmadeeda u dagaalamaysay ee gubay sidiidka ahayd taariikhda marka la eego shanta Soomaaliyeed sheegaysa dambar jooga taana lagu wadaago macquul ma aha maanta lagu eedeeyo Soomaaliland Soomaali mid cilmi Soomaali waa Soomaali laakiin waa kala taro waa dawlad kala gaar ah yaa dawlad mid la gaar u taagan tahay ninka taadiidan heshiir bayno waxaan u sheegaynaa waa laba qaran oo walaal ah sida ay tahay inay laba tagay tuun waxa kale oo aad wax u mahay oo aad wadan qaday oo tacsadeenana dadka 3400 ku dhow ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho aad baan uga damqanaynaa waa ka tacsiirinaa waa dad muslima waa dad soomaali ah bini aadmiga oo dhan baan uga damqanaynaa meel kasta aad joogeen uga tagaada dhibaato dhan baan ka soo horjeedaa haddaan Soomaali lahayn nabadda iyo horumarka caalamka aan jecelahay ka geeska Afrika aan jecelahay ka qaarada Afrika aan jecelahay ka Soomaaliland aan jecelahay intaa kadib walaalayaal wax garatii Soomaaliland ee 26 sano ka hor waxay himiladoodu ahayd in la dhiso dawlad ka wanaagsan tii xamar ka dhisantay inay dubisay waxay doonayeen inay sameeyaan dawlad musuqmaasuq ka xor ah dawlad cadaalad ku dhisan in muwaadiniintu dalka u sirmaan in qof walba kartiisa ku meel maro in dalka la wada leeyahay oo bari iyo galbeed hal kala qaloon ee isku dhahaado himilada ay ku ay lahaayeen wax garadka Soomaaliland maalintii burco iyo maalintii boorame ayuu xisbiga kulmiya fulinaya lixdii sano hayeen in badan buu ka fuliyey mustaqbalkana wadaas uu socdaa u fuliyaa Soomaaliland xora qaramada adduunka ka mid ah
dowlad wanaagsan oo daah furan oo aan ninka madaxda dadka xukumin ee dadka codkooda iyo dareenkooda u dhageysto, dowlad dadka aan kala qoqobin ee loo sinaalo, dowlad dhaqaalaheeda inana aanay ku taajirin oo aanay cirka qabanin inana aanay dhulka tegin. Walaalayaal, maanta dhibaatada inay tahay waa dhaqaale xumo iyo faqri iyo sicir marar. Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo shaqayna, kaga bixi kara meelna innagoo isdhaleecayna, waxaynu kaga bixi karnaa innagoo cuntada la soo baxda. Walaalayaal, daraasada sameeyey cuntadaynu u baahanahay sanadkii waa 4,200,000 kun. Intaa waxaa laga soo saari karaa haddii 6 gobol ee Soomaaliland mid walba laga beero 15 kilomitir, 15 kilomitir oo isku weera, hadda waa gobol walba. Bal sanaag intaa la tegay sanaag, bal tog dheer eeg, bal balojeeg, 15 kilomitir oo kaliya haddaynu ka beerro gobol walba, cuntadana waa la soo baxaynaa. Dabeetana waxay noqonnaa unbur cuntada la soo baxday. Hore uma maro dal cuntada oo dhan soo dhoofsada. Itoobiya 90% wey dhaqaalayuu korayaa, wuxuu kusoo koraya cuntadooda la soo baxay. Ruwanda 90% ku koraya, wuxuu kusoo waxay ku socdaan cuntadooda beerteen. China iyo India waxay halkaa ku gaareen, cuntadooda ku filaadeen. Ma dhici karta caalamka dad soo waarida caanaha maraaciga iyagoo xoolaha u badan leh. Geela caalamka u badan baynu leenahay, ariga u badan baynu leenahay, haddana waxaynu soo dhoofsanaa maraaciyo caanaboone. Caruurta inaad ka aragtaan gaajada haysa, xataa dharkoodii baa gaabtay, xataa aragoodii baa isbedelay. Waa nafaqo darro ee daana dadka maanta jooga tacabka qabanayaana. Haddii ilaahay yidhaahdo kulmiya sanadka ugu horeeya xukuumadda uu keeno, dadka xoogga leh waxaan ku dhaqaaqaynaa gobol walba inuu 15 kilomitir ka beerno oo aynu cuntada soo baxno, inaynu xoolaha dejino oo aynu seero u samayno seero oo xoolaha iyo abaarta haysata aynu kala duro oo abaarta kayd loo sameeyo. Kulmiya aqbali maayo dhulka xoolaha loo kaydinaya inay kooxjiraan magaalo qori soo qaadato oo qaranka gaajo ku disho oo xooluhu u dhintaan iyadoo nuqul nuqu qoodanayo. Dhici maysa inuu 10 kilomitir rogooto xoolaheedna leecdaan. Walaalayaal, kulmiya si aynu uga baxno dhaqaale xumada wuxuu walaalaynayaa oo uu isu keenayaa ganacsatada waaweyn iyaga xoolahooda la daryeelaya waa inay aaminaadaan xoolahoodu, waa in ganacsadeeda loo sameeyaa si ay u sii koriyaan ganacsigooda. Ganacsateedeedu waa dad khibrad iyo awood leh, waa dad ilaahay siiya hal abuur, iyagoo oon haysan dowlad, iyagoona el sii haysan, iyagoon damaaro caalami ka haysan, ayay sameeyeen shirkadaha waaweyn ku faanayno Dahabshiil, Telesam, Some Cable, Daro iyo maxay ahayd Geelli oo inoo sameysay warshada Kawdoona iyo Halmed Majar iyo kuwa kale kalaba. Waa dad hal abuur leh. Iyaga iyo xukuumaddu waa inay walaal noqdaan, waa inay wada shaqeeyaan, waa inay xoolahooda maalgeliyaan dalka oo shaqo abuur ku abuuraan. Maanta caalamka dowladuhu ma abuuraan shaqo oo lacagta dadka haya, laakiin dadku waa inuu helaa xaalad wixiisa ku abuuri karo. Intaa markaan uga soo gudbo, haddaynu kulmiyaha waxaynu xoog saarnaa ammaanka dalka gudaha iyo dibaddaba. Haddaynaan ammaan samayn oo aynaan ciidamadeena daryeelin oo aanu qofku ku seexan gurigiisa ammaan horumari mayno. Waxaynu xoog uga saaraynaa ammaanka qaranka gudaha iyo dibadda. Taa ugu dambaysa arrimaha dibadda, arrinteenna waxaynu ka bilaabaynaa Jaarka iyo Afrika. Waynu garmansanaynaa nimankaa reexamaran golo caalameed soo tegaynaa. Soomaaliland waxaan u sheegaynaa caalamka dowladda intaasoo doorasho gashay eer cid ictiraafsanayn, dowladda intaa ka adkaysatay dhibaato kasta eer cid ictiraafsanayn, dowladda ilaalinaysa 700 mayl oo badan ee iyaguna iska ilaalinaya caalamkana ka ilaalinaya, xaq bay u leedahay inay hesho qaranimadeeda iyo ictiraafkeeda. Caalamka gar baynu hortegaynaa, waanu xoojinaa arrinteeda. Waxaan mar labaad idin mahadnaqayaa dadweynaha reer Maroodija, meel wara joogaanba reer Maroodija. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan u bogaadinaynaa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siraayo wuxuu inoo qabtay iyo waddadu jeexaa horumarka ahayd oo ta aynu raacaynaa. Waxaa kaloo aynu ku hambaryeelaynaa in maanta qarankii Soomaaliland bariga galbeedba uu midaysan yahay oo xitaa khaatwadii ugu dambeysay shalay heshiiskii la dhameeyey oo ay soo xero gashay oo maanta ay ka mid tahay Soomaaliland. Madaxweyneheennu waxaynu xoojinaynaa legasigiisii iyo waddadii uu jeexay iyo horumarintii dalka, maadaama uu noqday madaxweyne waxqabadka tallaabadiisa waxqabadka aanu raacaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa inoo maalinta codbixinta
وأنا ما هرجيسينه عطفه مو وزير زنكم ليلا هذه آه أدوان ما سيدي. والسلام عليكم ورحمة الله.